waxaan rabaa inaan xildhibaanada baraarujiyo, odayaasha baraarujiyo, dhallinyarada baraarujiyo, oo aan ku baraarujiyo in ay yihiin kuwa xaqa iyo dariiqa iyo sharciga ku taagan. Wixii sharci daraa ninkii samaynaya u taal, waana ku qaybobi doonaa insha allahu tacaala. galmudug, sidaad ogtihiin, waxaa la aasaasay 2006-dii, maanta waxaa laga joogaa 14 sano. dadku waxay moodaan magaca inuu hadda dhashay, hadda ma dhalan, laakiin nasiib wanaag sanadadii 2014-15-kii ayaa waxaa lagu guulaystay in la kaamilo oo laysku daro labada gobol. Labadii gobol oo laysku daray, wax badan baa ka soo kordhay, wax fiican baa ka soo kordhay. aniga madaxweyne iga horreeyey, runtii kuma aanu guulaysan inuu galmudug 6 degmo iyo barbaa xor ah, intii kale shabaab haysta waa 10 degmo. waxa uu joogay isaga 3 degmo keliya. aniga waxaan fakaray markaan imid inaan dib ugu laabto oo horta wax kasta oo kaloo shaqaa inta joojiyo aan raadiyo in galmudug laysku daro oo ahlu sunna la heshiiyo. ahlu sunna waa ku guulaysanay insha allahu tacaala, ilaahayna waa lagu garab galay. gaalka ayaad ogtihiin wixii dhibaato ka socday. aamudooda waxaan tegay, waxaan umaleynayaa bishii May oo lay doortay, 6-deedii bay ahayd, 3-deedii baa lay doortay, waxaan tegay 17-kii, iyadoo 6 meelo u kala xiran ayaan tegay. nasiibkayga iyo un barakadayda iyo mooji waxay tahay galmudug habeenkaas xaaladoodasu furantay, ilaa markii dambe aniga madaxweynuhu aan tagnay tiyo isku furano nabada. gaalka ayaa waad ogtihiin inta sanado ay dagaal ka socday dhibaatada, waxa aniga foxkaygu ahaa oo dhan anigu na weyn baanahay soomaaliya, wixii kasoo baxa ka dhacana waan soo joogay. wax walbana waxaan ogahay ruudka iyo meeshay ka yimaadeen iyo sida ay ku dhammaan karaan halkeeda. soomaali iyo gaar ahaan reer galmudug xoog laguma caburin karo, si kasta hadii la yeelo laguma caburin karo. waa dad isku kalsoon, waa dad hadday geedooda fariistaan heshiin kara. waxaan ilaahay ka rajaynayaa kuwa haddana fidnaynaya oo dhibaatada nagu wada, oo aan u jeedno inay meel daran nagu celinayaan, ilaahay si ha naga yidhaahdo, ilaahay uu si naga dhihi, ilaahay uu gacan naga sii, ilaahay uu nabad waarta nasii, ilaahay uu kuwa maaragtay khayr beelayaasha, ilaahay uu dhibtooda naga hay. waxaa kaloo xiga, sidaad ogtihiin, halkan gobollada 2017-kii bishii 2aad, 18-kii bishii 2aad, waxaan go'aan baan wada gaarnay gobolleyda iyo dowladda federaalka. sharci baanu samaynay, sharcigaas wuxuu lahaa ciidamada nooc kasta ay yihiin, hadday yihiin military, hadday yihiin boliis, hadday yihiin nabadsuud, hadday yihiin asluub, nooc kasta ay yihiin, marka ay joogaan gobolka ay joogaan ayay amar ka qaadanayaan, federaal amar ka qaadan maayaan. taliyaha la keenayo inuu noqdo taliye laysla ogyahay iyo taliye raalli laysagay. galmudug ama goboleed kasta ciddii uu ka dareemo inaysan la shaqaynayn wuxuu xaq u lahaa inuu bedelo. waxaa nasiib darro ah xasan cali khayre markuu halka yimid inuu dhallinyaradii iyo ciidamadii nooc kasta ay yihiin afka ugu tiray kulligood inay federaal yihiin. war ciidamada caawa joogaa federaal waxaa la yidhahdaa ciidamo inta lasoo qoro gobollada iyo degmooyinka laga soo qoray laysku daray, kuwaasaa federaal la yidhahda. federaal lama yidhahdo ciidan gobolkii laga qoray jooga, gobolkaa leh. waxaan uga digayaa oo aan rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada jooga kulligood waa ciidamo galmudug, wax ciidan oo federaal la yidhahda ma jiraan. haddii ay mushaar ka qaataan, mushaarku waa xaqoodii, ma aha in dowladda galmudug waxay ka mid tahay dowladda federaalka, qayb bay ku leedahay waxay hayso, waa qaybtoodii, ee ma aha lacag qaybiya farmaajo jeebkooda ka siiyaan, ma waa qaybkoodii, xaq bayna u leeyihiin, waana yeelan doonaan. waxaan uga digayaa oo jeclaa inaan u sheego, yaan laydinku dumin gobolkiina,
عاود وصمرة وحكتها عن دبعتها كتها عن مين البروا يا مريسا اللي هدو عليه كوا أن توبة إن قبل كنا اللي كتبيه ضد كنا هلايننا قريه إن هدو مننا يا اللي أديكسن أو اللي ذين أديكسن حق ضهره لولاك أحي يقول مذب أنت هسأي أن شاء الله دمار إذا ماذا أنا رشيقه أيها أيانا حق أوله مشاركه هذا حقوق ذا هذا قراضه هذا أيها عليه ما أهم الدولة الفدرال كاسيسو قبل كاسين كره أيها الخاص بيكون فرنسيين أقبلان لكن هذه قبل كي أيها اللي يسكدره ولا يراد قبل كهذا ويدية وقاعد واحد اللي يسكدره يا وقبل كني ذات كني وين واحد اللي يسكد اللي يسكد وبارسنا يا أو أنت ما اللي يدين دور اللي هسواق بتعمل سودي وقاعد وهذا كيني وهذا كيني وقبل كيني بريته وحاجة صوتها دورة شوي لوسا مرحب سيلة ليه إن شاء الله واحد نقدم هذا دورة شوي على هذا لو دورة باسطة متكلم دورنا يا واكي باسطة سبيه على هذا كهني كان كل حاجة أنا واكي قابلة يا محل حاشي ومركع تاجنامش قال له واكي كله شوقي كما دوانان دونتو مركة دوانان ايسو تي باستو اولا دو ولقو دوانتا قانا دولد فدرالكو ان الدولد دولد كاكلستا وعادي وعادة دوهي انك دولد بان هاي بدحويني واتشوغا برلمانك واتشوغا عدواني واتشوغتا ما هاي اني دات صوق عدان وحمر كسو داد قريان وحروض حافظو داد كشغيس ويلادان حلباناتي هدانا نين كان دورتو والولقين ما مغشين هلابان كل هاشي داتكا والله سيا قال هديل روا هلا سيا هوس هلا سيا لكن دولد وحي وضطع اللي بعنا ذا وحي وضطع مدحوينها معناه ذوام حي وروح يلا قارك ذوح لو طلع هذا كرماها وحلا نجيسن كرماها وحلا خسر كرماها دولد هبل بي وضطع هبل وين لدورته اللي بعنا ذا وين عيشة مدحوينها وين عيشة على ردك كرما دي قاله وهذي باتوي محن الله دولت فدرال کار نیم هست دیگه که وقت تو بیگ کمای ویسا کراس ایفندیام بی کل نگون ویسا این لفت او خطر کردن وحی کلو یا وحی نیش اگه ادوم کشور بکار صورت گل می دو کشور بیله دهی دستور بیله دهی دولت فدرال که دستور بیله دهی مذاحونه ای رئیس وزاره ای کلی به دستور کسی کشوره اخوان نیاره نیکی دستور شرطی یه دستور که لود دارتی نیکی کوتون تا آتوره اصلا ما هیسنه امیر شد مالنیس وامای هدوم اصلا دیده شرطی لود دارتی ات کل احترامی سام چکت فرمانش مذاحون ماهر جلوزاره ماهر جلوزاره هدش شرطی دیده این تاسی کیه و هنوز با هنره این فرهنگ واقع دان قبول که آنگاه یه علوسونه ول جمعه أنك هشيني أنك شال إسكتكني بدين أنك إسكتكين أضياء سيدي خيار سيدي دليل سيدي برلمان كيجي وزير سيدي كل وشونا أنك هشيني أنك إسكتكين أنك واحد يجلس ما يسرين الله يدعو لي فرح أنك هذا واحد دورتان وعاو أنا لي إذا ما شفت هربي ولا علي لما قال لي أنا ده سنتر هذا هذا الروان لو سمرين فأكو على هذا يصير يبيت بواي كراسة إن بدور كم بدي حد أنا واحد فلان إلى كراسة سواس وصل وأكون كويل هذا كبوان ورما بقاري يسأل هذه كي بالحديد لو هدي أنا النظام كيل على يشرقة وما دوا إذا كور ما نسا ولا يكوك عيا حمر عيا ما أنت تعرفتي وحكتشنا أسرع كعسل حمر بينا كبد بعدين هذين أنا قولا ذا كبد بعدين هذا قولا ذا كبد بعدين حمر بينا والله كبد بعدين ما نشغيل يسوع سيدا أي كوس عضان وحش غيره ماها درع كاميروي كي شدت كل وحري وأي كوب حذين ملايين دولار دور ساعات ما شباب كبر بري كل حتى كيم ده حتى هرت ذا كحنا وجبيه أيده اللوتش هذا برقدي ستة ساعات سبحان الله وجبيه ورلاي بعد كل هالشيء وإذا ما دي لفبي إلى إداريان كل يوم بوسام ريب يشوفهن يا ما هذا بوسام ريب لي هذا واحد يشوفه ااا ويا رأي أفر كونه قيدنا بوبلش يكونوا على شكل لحقون تضوقون كم بدل مركا وحوي هالكي هالكي غفوا يشوفه بوسام ريب
askari baa ku aaday inuu ilaaliyo tanu ma ilaalin doonaa mase wixii danaa raadiyeesha ka socday baa ruboobi doonaa aniga ma garanahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaata meesha aysan ka dhicin haddii ay ka dhacdaan ay noqoto kuwa dhibka wada inay ku dhacday aysan dadka masaakiinta sababsan waxaa la yaab leh oo mucjiso ah wasiirka arrimaha gudaha aniga markii lalahaa waxaad ku wareejisay xilkuma wareejinaan wasiirka arrimaha gudaha waxaan siiyey wakaalad wakaalad magaceeda wax taqaaniin marka wakaaladda haddii qofku wixii aad u wakiilatay xumeeyo dee waxaad ku khasban tahay inaad kala soo dhaabatid caawa qarafaan iyo wuxuu la fadhiyaan uusan reebo waa baadil waxa uu dhisay waa baadil caawa wuxuu ku soo qoray maaratay facebook aan daayta ku arkay waxa weye wuxuu yidhi aniga waxaa barito waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub madaxweynihii hore iyo dad kalena waxaan ka rajaynaya la heshiiyo bal yaa u dirsaday doorashada cid u dirsatay ma jirto afar bilood ka hor baan kala laabtay wakaaladaan siiyey wax allaaliya wixii ka dambeeyey saacaddaas wuxuu qabtana waa baadil dadkuna waa ogyahay ummaddu waa ogtahay beesha caalamkuna waa ogtahay waa nin weyn waa ninkii inta raadiya t v ga hor istaagan yidhi waa khiyaamaynayna waxaan uga jeednaa inaan magaalada ku galno been baan u sheegay warin weyn hadduu been sheego inuu iska tagaa wanaagsan waa ceeb waxyaalaha qaarkood marka waxaan leeyahay walaalkay uu ka asluubayso waxyaalaha qaarkood berrinta waxaad soo saartaana waa baadil mana shaqayn doonaan insha allah dadka yaan maaragtay lagu wacyigelin waxyaalo khalada hadda sheekh ibraahim miduu sheegayay waa la mudaaharaadaya waa caliyo intaga xooti la soo kacay ma shaqaynayso reer galmudug way yaqaanin waxay samaynayaan dalkoodii bay joogaan dadkoodii bay la joogaan waxaan idiin sheegayaa galmudug waa gobolka soomaaliya ugu qarisan walluusan u jirin gobolka qarisan beeray leedahay cali bay leedahay ma jirto waa gobolka ugu qarisan ugu batroolka badan ugu macaadinta badan ugu xoolaha badan weeye dadkeeduna ay yihiin dad shaqo yaqaan oo haddii laysku duwo shaqaysan kara dekada laydiilaada waa laydiin dhisaa waa been waxba kama jiraan xasan calikhayrna wuxuu sheegay weligi run ma sheegin waa been batroolkii daraad la saxiixi lahaa isagaa diiday ayadoo la raba in la saxiixo yaan hobyo laga godin daraaddeed wuu diiday warqad inta u qoray wasiirkii dib buu u dhiga intaasna waxa weeye axmed caala meesha joogee ama ogaadaa xataa anugu waa ka badiyaa hortiisaan ogaa dibgadaashiisana waan ogaan doonaa sideeda bilooda u hartay hadduu dhamaystuu nasiib leeyahay walaalkay si hays yeelo inuu dariiqa fiican raaco ayaan u wanaagsan waxaanu dhisaaya iyo waxaana ka tanasulo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin